wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland oo nasiib darro ku tilmaamay in la maran habaabiyo dhacdadii ciidamada Kenya ay ku casuuqeen dad shacaba. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa amni darrada ka jirta waddada xiriiraysa Muqdisho iyo Jawhar. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey kulamo saacadihii u dambeeyay uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo tababar u soo xiray ku dhawaad 500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay xildhibaano labada aqal ka soo gala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno sarsaro ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka degmada Afgooye ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey haweeney 90 jir ah oo la sheegay in kufsi loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhignin lagu eedeeyey falkaasi. Ayaa Nuur Xirsi ayaa halkan faahfaahinaysa. Haweeney da'deeda lagu qiyaasay 90 jir ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose shalay waxa lagu geystay fal kufsi ay ka naxeen dadka halka ku wada sugnaa. Maamulka degmada Afgooye oo Shabeelle la hadlay ayaa sheegay in falkani uu geystay arxan laabaan damiir lahayn, isla markaana ay gacanta ku soo dhigeen isagoo falka ku guda jira, iyadoo haweeneedaasi kolkii la kufsanayay ay ku sugnayd goob ay xoolo ku daaqsanaysay. Ibraahim Cumar Qaasim oo sii hadlaya ayaa hoosta ka xariiqay in si degdeg ah cadaaladda la horkeeni doono dambiilihii falkani ka dambeeyay. Degmada Afgooye waxaa ka dhacay kufsi xun, ayaa ka dhacay kufsi oo maamo waayeel 90 jir ah oo loo geystay ayaa ka dhacay. Yaa geystay kufsigaas? Kufsigaas waxaa geystay nin diin iimaan aan lahayn inoo Ilaahay ka furtay oo waxa waaye oo waxaan dani aan u qaadnin oo ku dhaqaaqay habar waayeel 90 jir ah ayuu kufsaday. Dhacdadaasi ayaa waxay dhacday shalay xilli 8 iyo barkii ayay dhacday. Arrinkaas goob joogayaal meesha ka dhowaayeen ayaa soo sheegay dhanka beeraha ee degmada meesha laga soo galay beeraha xaggood ay ahayd. Marka wadadii la dagmarayo ribootkii laamaha amniga si fudud kusoo siiyey annagoo iskaashanay laamaha amniga iyo maamulka degmada iskaashanayaan. Ninkii ayaa si degdeg looga dul tagay, si aan ka dhammaanin oo dul taagan ayaa looga dul tagay 90 jir ilaa 80 jir ay u dhexaysaa. Ari bay raacaysay, xoogaa ari bay raacaysay. Habarta bilihii u dambeeyey waxaa Soomaaliya ku soo badanayay falalka kufsiga 6 dhiida oo loo geysanayo habeenka Soomaaliyeeda. Wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in la maran habaabiyo dhacdadii ciidamada Kenya ay dadka ku laayeen ee duleedka degmada Ceelwaaq. Maxamuud Sow Feysane ayaa si aanba qaadaya. Mudane Aadan oo Xirsi, wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland ayaa dhaliilay guddiga uu maamulkiisii hore u xilsaaray mashaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Yooda oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee ciidamada Kenyaatiga ay ku laayeen dadka shacabka ah. Xubnaha ay Jubbaland u xirsaartay inay soo baaraan dhacdadii ciidamada Kenya ay ku xasuuqeen dadka shacabka ah ayuu wasiirku sheegay in iyaguba ay yihiin dambiilayaal horey dulmi ugu geystay shacabka reer Jubbaland. Sidoo kale wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland Aadan oo Xirsi oo wareysigan gaarkaas siinayay idaacadda Shabeelle ayaa tacsi u diray ehelada dadkii Kenyaatigu ay ku laayeen deegaankaasi. Horta xaashi uu malageeda galaan arkayay oo dad mas-uuliyiin ahaan jiray oo aan haatan cidna waxu ahayn ay isku qorqoreen nin dambiile aana lagu magacaabay oo la yiri wuxuu guddi buu madax ka yahay baaritaan ku sameynaya wixii ka dhacay meesha la yiraahdo tuulada Yada ee Ceelwaaq u dhow. Horta aan ka faa'iideysa fursadan dadka reer Gado waxaan uga tacsiinayaa dhibaatada joogtada ee maalin waliba dhacda ee ay muddan ugu dambeysay maxaan ku rahda ay u geystaan ciidamada Kenya iyo ciidamada la joogo ee Cabdishiidanan uu madaxda u yahay Baanyoolay degan dabaqoodhiga hadda ahee ciidanka Kenya daba socda ee dadka la laaya marna soo jaajuusa marna la dilaba. Marka isla iyagii baa madax laga dhigay oo waxay baarayaan dacadtigii meesha ka dhacay in la dhahana shaaciyo way idaacadu waxtaama mudnayn waxse inay ka hadlaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ee sharci darrada ku soo galay gudaha dalka ay 4 ruux ku dileen deegaan hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado.
hal qof ayaa la sheegay inay deegaanka ku dileen meedkiisa iyo saddex qof oo kalena ay horay u sii kaxaysteen waxaana la sheegay saddexdii ay nolosha ku wateen in ugu dambeyn ay dileen arrintan ayaa dhalisay kacdoon shacab waxaana ciidamada Kenya ay mar kale rasaas ku fureen dad ku mudaharaadayay falka ay geysteen balse waxa rasaastaasi ay shacabka caraysan u adeegsadeen jawaab kululka bixiyay ciidamada gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed xisad u dhaxaysa labada dal ayaa haatan ka taagan deegaan dhaca xuduud beenaadka Kenya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa amni darada ka jirta wadada dheer ee xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho kulankan oo ka dhacay hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu yimid ka dimarkii uu booqashada Israan ugu tagay taliyaha ciidamada xoogga Odawaa Yuusuf Raage waxay ka wada hadleen arrimaha amniga gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweyne Waare ayaa si gaar ah kulankan uu la yeeshay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira wadada xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo inta badan Al-Shabaab ay ka fuliyaan weerar dabagal ah wadadan ayaa waxaa marar badan ka dhacay weeraro iyo sidoo kale dilal ay ka geysteen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo wali ku xukun qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan deegaanka ku teesan oo duuninka xiriiriya Balcad iyo sidoo kale Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kulamadan waxay ku suuadayaan iyadoo ciidamada dawladda iyo kuwa Hirshabeelle ee dhaqaaqa karana Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dhinaca kale taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faafayn ka bixiyay kulamo looga hadlayo amniga iyo sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay halkaas waxaa booqasho ku jooga taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la kulmay saraakiil booliska ka tirsan Cabdiciis Cali Guuleed ayaa ka warramaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Xijaar iyo saraakiil ka socda taliska guud ee booliska Soomaaliyeed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ka warbixiyay saldhig cusub oo ka furay magaalada Baydhabo General Xijaar ayaa waxa uu sheegay in socdaalkooda Baydhabo uu la xiriiro sahan ballaaran oo booliska federaalka uu ku sameeyay deegaanada dowlad goboleedyada dalka si loo ogaado heerka diyaar garowga sugidda amniga doorashooyinka heer federaal ee dalka ku soo foole iidaadajinta qorshaha horumarineed ee booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ku booriyay saraakiisha booliska maamulka Koonfur Galbeed in ciidamada ay kala saaraan kuwooda tayada lana ay mushaaraad wanaagsan u qoraan si ay uga qayb qaataan sugidda amniga taliyaha ayaa mar uu ka hadlayay furitaanka saldhig cusub oo magaalada Baydhabo laga hirgeliyay ayaa waxa uu sheegay in saldhigan cusub uu ka qayb qaadan doono sugidda amniga maadaama magaalada ay ballaaratay waxaanu ka dhigaysanoo kale sida ay u arkaan loona horumarin karo qorshaha 2021 loo horumarin lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan maamulka goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka laga yaabo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan maamulka goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaabka maalihii laga qaban lahaa iyo caqabadaha imaan kara iyo sida amniga loo sugi lahaa ayaanu aad u tiro badan iska wareysanay waxaanu furay oo shalay oo maanta ku dhawaaqnay inaanu saldhig cusub oo dhisan aanu u magacowno taliye iyo taliye xigeen socdaalka taliye Xijaar ayaa waxa uu bilow u yahay safar roor ah oo taliyaha booliska uu kala bixin doono maamul goboleedyada dalka ka jira taas oo uu ku urgalayo xaaladda ammaan iyo wada shaqaynta u dhaxaysa booliska dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada taliyaha booliska ayaa waxa uu xusay in qorshaha booqashada dhowr magaalo oo ka tirsan gobolada dalka lana kulmayo saraakiisha ciidamada iyo madaxda dowlad goboleedyada si ay uga soo xog waramaan arrimaha xasaasiga ee la xiriira booliska heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ee aagaasi ka howlgala mahadsanid Cabdiciis
madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa Muqdisho kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda deegaanka maamulkaasi waxa uu kala hadlay arrimo xasaasi ah oo doorashada ay ka mid tahay Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan la qaatay xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Inta uu socday kulankan ayaa madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday qandada haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku matalan doorashada baarlamaanka Soomaaliya isagoo sheegay inay diyaar ka tahay marka la gaaro doorashada. Mudane Cabdicasiis ayaa sheegay in kuraasta baarlamaanka Soomaaliya lagu ixtiraamo dadka fadhiya haatan iyagoo isagoo sheegay inay dad badan dhibaato u soo mareen una dhinteen waxaan bilownay maalintii bagaati la joogay dadka kaliix oo buuxiyay 300 anaga ahayn ilaa maanta wax isbedelay ma leh haddana sidaan ku wareenaa waxaa suurtagal ah wixii lagu heshiiyay oo saddexdii xildhibaan inay mid gabar noqotay ahayd inta sii gudubnay waxaan gaarnay hal xildhibaan cidna ahayd inay hata gabar noqon karto tii baa la joogaa marka taas sidii ahaanaysa go'tada haweenka anaga diyaar inaga tahay kuwa kale ku baaqato gabdhaha annagana waa ku faraxsanahay waana insha allahu si gooni ah ayaad ya uga duwanaan doontaa nimanka haddii ilaahay yiraahdo in gooni ah ku fiirin doonaa gabdhaha annaga marka aad iyo aad u mahadsantihiin si guud iyo si gaara iyo gruub gruub iyo qabiil qabiil iyo qof qofba waa isu arkaynaa insha allahu waxaan idin rajaynayaa khayr mar labaad waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha baarlamaanka Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho isagoo kulamo kala duwan la qaadanayay mas'uuliyiin kala duwan dhinaca kale madaxweynaha Galmudug ayaa tababar u soo xiray ku dhawaad 500 askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi qoor ayaa qodobad dardaaran u jeediyay ciidamadaasi maxamed muhiidin saxan saxo ayaa warkani noo soo diray madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa tababar u soo xiray ku dhawaa 500 oo askari oo tababar uga socday dugsiga tababarka ee indhaqaris ciidamadan ayaa hadda ah ciidamada daraawiishta galmudug munaasabad loogu soo xiray tababarka ayaa waxa ay ka dhacday dugsiga tababarka ee indhaqaris ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi oo ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan uu soo maray tababarkani runtii galmudug waxay u tahay maalin taariikhi ah oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka ee naqaris gobolka mudug uu soo saaray waxaan ka marqaati kacaynay 4 bilood oo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen sabir iyo dulqaad ku joogeen ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horeeya inay galmudug u noqdaan indha iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba dhanka kale isla goobta waxaa ka hadlay dadkii kasoo qayb galay xiritaanka tababarkani annaga bulsho ahaan farxad noo leh deegaankaana farxad u leh runtii waxaan mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Doocog oo mar kasta oo dugsigan mar la ahaa iyo mar la joogayba aan hubno isna sheegay inuu gacanta ku hayay aad u mahadsanyihin ciidankan garatay meesha aan ku qalin jabiyey walaalayaal waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo inaan kala codsado waxaad la socotaan in badan deegaankanaga silaaca iyo dowladda tareeca ku jiray oo iyo baahida ciidanka loo qabay in haddii ilaahay imaanta idin soo saaray adinka waxa laydinka rabo oo dadka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo cadowgiisa la dirirkiisa iyo midka goobaha u fadhiya ka saaristiisa inaad u diyaar garowdaan oo qeyb ka qaadataan madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo hadalka qaatay ayaa si gaara ula dardaarmay ciidamada daraawiishta
ee haatan tababarka ugu soo xirmay dugsiga tababarka ee Indhagaris. Arba halkaan inaan marka hore ka bogaadiyo uga mahad celiyo macalimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee daraawiishta galmudug ee halkaan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aad ka u sarreeyay inaan idhaahdo aad iyo aad baa umaadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda galmudug uga qoran baaldahba inaan aragnay ciidamo afar bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol gaar ahaan xerada Indhaqaris ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aana abla arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaan ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibriinle tababaran gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen qaybsi ugu horreysay galmudug maanta u soo baxday. Waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldaaba. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Ciidamada booliiska ee dalka Griiga ayaa 35 ruux oo qaarkoodii ajaanib yihiin kana shaqeeya ururada samafalka ku eedeeyay in dadka qaxootiga ahay ka caawiyaan inay ka soo galaan dhinaca Turkiga. Shakhsiyaadka la soo eedeeyay ayaa la sheegay in dadka tahriibayaasha ah ay siiyaan warbixin la xidhiira meelaha ay ka galaan jasiiradda Lesbon oo ay inta badan soo galaan muhaajiriinta ka yimaada dhinaca Turkiga. Booliiska ayaa xusayn kooxdaasi ay wajahayaan dambiyo iyo weliba inay sameeyeen fal basaasnimo ah. Warka ka soo baxay booliiska waddanka Griiga ayaa ayaan lagu sheegin inay ciidamada soo xuleen qaar ka mid ah dadka lagu tuhmay in qaxootiga ay ka taageeraan soo gelista dalkaasi. Griiga ayaa waxaa gala muhaajiriin badan oo ka yimaada qaar ka mid ah waddamada ee colaadaha ka jiraan. Ugu dambeyntiina, ergiga Armenia ee dalka Ruushka ayaa sheegay in Turkiga oo Azerbaijan u diray ilaa 4,000 oo dagaalyahan ah oo ka yimid dhinaca dalka Siriya si ay uga qayb galaan dagaalka ka socda gobolka laisku heesto ee Nagorno Karabakh, balse Azerbaijan ayaa iska fogeysay eedda loo jeediyay iyadoo beenisay inaysan jirin wax dagaalyahan ah oo ka yimid dalka Siriya. Qaramada midoobay ayaa labada dhinac ugu baaqday inay si degdeg ah ku joojiyaan dagaalkaas oo geystay khasaarooyin kala duwan.